waa BBC Afrikada Bari saacadu waa 7 aroornimo oo gow ah waxaad naga dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban FM-yada Facebook iyo bogga internetka ee bbcsomali.com kulanti wanaagsan dhammaantiinba waa subaxnimo talaada ah 9 bisha Agoosto ee sanadka 2022 idaacadda subaxnimona waxay idinla socodsiin doonaan anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdullaahi qodobada aad ku maqli doontaana waxay kala yihiin shacabka Kenya oo saaka u dareeray doorasho muhiim u ah dalkooda maxay codbixiyayaasha qaar uga careysan yihiin in qayb ka mid ah doorashada dib loo dhigo dii mar labaad la soo celiyo doorashadaas aniga ma cooday doono sababtoo ah hadeeran doorashada diyaar u noqonay oo diyaar garownay oo codkeena rabnay inaan dhigano marka doorasho dambe anaka codkeena kuma jirto waxaa sidoo kale toos u tegi doonaa magaalooyin ay codbixinta ka socoto waxaa kale oo barnaamijkaad ku maqli doontaan xisbiga wadani oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigtay qaar ka mid ah xubnihiisa madaxweyne lafta gareen oo kulan la yeeshay dhigiisa deegaanka Soomaalida qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararka ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da waxaana u diyaar ah Cabdishakuur Casowe mahadsanid Kawthar madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay in FBI-da ay weerar ku qaaday gurigiisa ku yaala goobta dalxiiska ee Mar-a-Lago ee gobolka Florida xilligaas Trump kuma uusan sugnayn Florida warka uu soo saaray ayuu ku sheegay in tiro aad u badan oo ciidamada FBI-da ah ay tageen halkaas iyagoo watay warqad loogu fasaxay inay baaritaan sameeyaan intay howlgalkaas ku guda jireen ay u gudbeen kaydkiisa codbixiyayaasha dalka Kenya ayaa u dareeray goobaha ay yaalaan sanduuqyada doorashada si ay u doortaan madaxweyne cusub oo bedela Uhuru Kenyatta maamulka Kenyatta ayaa soo afjarmaya kadib markii uu dhameystay 2 muddo xileed oo isku noqonaya 10 sano madaxweynaha kursiga baneynaya ayaa doorashada ku garab taagan siyaasiga muddada dheer mucaaradka ku ahaa ahna ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga isagoo ka soo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka William Ruto saddexan oo lagu kaydiyo shidaalka ayaa ku burburay dab weyn oo ka kacay dekedda Matanzas ee dalka Cuba dabka ayaa bilowday habeennimadii Jimcada kadib markii ay biriq ku dhacday mid ka mid ah haamaha taasoo saameysay labada haamood ee kale ugu dambeyntiina wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa shaacisay kharashka ku baxaya gargaar military oo ay u direysay Ukraine oo noqonaya kii ugu weynaa ee hal mar lacagta ugu badan lagu bixiyo $1 bilyan ayaa ku baxaysa qalabkan military oo ay ku jiraan gantaalo rasaas iyo gantaalada casriga ah ee ciidamada Ukraine ka caawiyay inay beegsadaan goobaha ay militariga Ruushka joogaan ee aadka uga fog warkii caalamka waa naga intaas Kawthar aad baad u mahadsantahay Cabdishakuur markana dhageystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena subaxnimo waatahay subax wanaagsan mar kale dhageystayaal sida warka caalamka baad ku maqlayseen in ka badan 22 milyan oo shacabka Kenya ah ayaa lagu wadaa in maanta ay doortaan madaxweyne cusub wakiilada baarlamaanka iyo golaha deegaanka doorashadan oo la filayo inay si weyn ugu tartamaan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga ayaa ku soo beegmaysa xilli shacabka dalkan ay dareemayaan culayska sicir barar si weyn u kordhay bilihii dambe haddaba waxaa saaka magaalooyin kala duwan ku sugan wariyaal ka tirsan laanta af Soomaaliga ee BBC-da aan ku horeyno Xasan Sheekh Cumar oo ku sugan xaafadda Islii ee ay Soomaalidu u badan tahay Xasan noo waran Kawthar waxaan joogaa mid ka mid ah goobaha ay dadku codka ka dhiibanayaan ee xaafadda Islii oo ka tirsan degmada Kamakunji dhowr goobada ayaa codka laga dhiibanaya laakiin halka aan joogo waa Islii hay dad badan ayaa halkan safaf ugu jira sidii ay codkooda u dhiibi lahaayeen waxaa dadka kala hagaya oo halkan jooga guddiga doorashooyinka iyo dabcan dad la shaqaynaya jawigu aad ayuu u qabow yahay dadkuna qaarkood waxay yimaadeen xilli hore Nairobi qabowga ka jira dabcan waa 13 digrii waana dareemi kartaa qabowgaasi iyo culayska uu leeyahay dadku halkan waxay u yimaadeen inay doortaan laga bilaabo madaxweyne ilaa golaha deegaanka waxay ku sheegayaan inay ku hanweyn yihiin in ay markaasi codkooda dhiibtaan qaarkood waa markii ugu horeysay qaar muddo badan ay doorashada ka qayb qaadanayeen marka jawiga guud ee hadda goobihii weli si guud ma aysan furmin laakiin hadda ay bilow yihiin goobaha ay dadku codka ka dhiibanayaan xasanow haddii dadka qaar aad la hadashay saaka maxay kuu sheegeen codadkooda dhiibanaya
dadka halkan yimid Kowsar oo safaf ku jira oo isugu jira qaybaha kala duwan dhalinyaro dad waaweyn dad dhexe intuba waxa ay rajaynayaan in doorashadani ay doorasho waxa iyagu markaasi ay dareemayaan ay ka heli doonaan iyo dadka ay u codeynayaan qaarkood ayaan la hadlay oo xilli hoosoo ka lahay halkan yimid qaarkood waa markii ugu horeysay waxaan weydiiyey bal sababta ay halkan u yimaadeen iyo waxa ay ka rajaynayaan madaxda ay doonayaan in ay doortaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa magacaygu waxaa la dhahaa Nimca Cali Aadan goorma halkaan timid haddeertan adiga 10 daqiiqo jooga hadda maxaad doonaysaa marka inaan codeeyo oo codkayga dhiibto maxaad ku dooranaysaa madaxda aad dooranayso waxaa u dooranayaa qof oo wax noo qabto oo isbedel noo keeni karo magaalada Islaamka isbedel caynkee ah isbedel oo ammaanka wiilashana la qabanayo laga ilaaliyo adiga meel nadiif ah mar walba gabadha meel walba yaalaan magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Cariif Cabdirasaaq halkan maxaa u timid halkan saaka waxaan taaganahay inaan codkayga dhiibto goor baad timid waxaan imid adiga waxaan soo kacay oo aan imid waxaan yidhahdaa 10 saac bar inaan codeeyo saaka diyaarada insha Allah ma markii kugu horreysay oo codeysaa mise hore waad u codeysay ma markii ugu horreysay oo codeeyo waan jeclahay waayahay xilli qabooba oo dabcan lagu jiraa waad soo kacday xilli hore halkaan online uga jirtaa ama saf uga jirtaa maxay kaaga dhigan tahay inaad doorashada markii kugu horreysay aad codka dhiibato waxay iga dhigan tahay in aan doorto qofkii imitari lahaa 5 sano ay soo socoto saas darteed aan soo kacay madaxda aad dooranayso maxaad ka rajaynaysaa insha Allah isbedel muuqda inay ka qabtaan ayaan rajaynayaa qayb hore u joogtay inaan u soo codeeyo rabaa kuwa cusub inaan doortaan insha Allah waa tahay sidoo kale halkan waxaa jooga dad badan oo safafka dhaadheer ku jira oo xilli hore halkan yimid si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada Kenya ee saaka ka bilaabatay guud ahaan dalka Kenya magacaaga Axmed Maxamed Xasan axmedow halkan dabcan waa timid maxaad doonaysaa waxaan doonayaa in maanta codkayga dhiibto aan codeeyo haye ma markii kugu horreysaa maayo halkan hadda aan taaganahay mar horena waa ka codeeyey laakiin guud ahaan kii intaan ka codeeyey ilaa 5 jeer waxa aad ka rajaynayso madaxda aad dooranayso maxay yihiin madaxda aan dooranayno waxaan ka rajaynaynaa horumar amni iyo waddanka dhaqaalihiisa kor in loo qaado waxbarashada dhan walba oo wanaagsan inay wax ka bedelaan axmedow halkan goormaa timid haye maxaad doonaysa marka horena codkayga dhiibto haye maxaad rajaynaysaa rajayna madax fiican noo soo baxdo insha Allah waddanka wuxuu gashaa kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka codadkooda dhiibanaya ee xaafadda Islii ee Xasan dabcan xaafadda Islii waa xaafad weyn xagga suuqyadana ka waran maanta miyay furan yihiin inkastoo tahay Kowsar xilli hore oo aroor ah oo markasta aan dukaamada iyo goobaha ganacsiga la furi jirin xiliyadan oo kale haddana maanta waa maalin doorasho waxay u muuqataa dadku markay codkooda dhiibtaan in ay ku laabanayaan guryaha isla markaana xoogga saarayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka marka si guud uma muuqato in la furayo goobaha ganacsiga maadaama maanta ay tahay maalin doorasho dadku codkooda dhiibanayaan qaar laga yaabo inay halkan joogaan ilaa gelinka dambe galabta ilaa maanta ay joogaan marka waxay u muuqataa in si guud aanay maanta ahayn maalin suuqu furan yahay aad buu mahadsan yahay xasan sheekh cumar oo jooga xaafadda Islii ayuu kaasi ahaa haatan aan aadno magaalada Mombasa halkaas oo qadka toos ugu jiro wariyaha BBC-da Cabdifataax Ibraahim Cagayare bal noo waran saaka Kowsar subax wanaagsan waxaan ku sugannahay xaafadda Bondeni ee degmada Mbita halkan goobta codbixinta ee tijaara waxaa ku sugan Soomaali badan oo codkooda dhiibanaya oo leenka iyo safafka ugu jira inay codkooda dhiibtaan dadku waa horey soo kala laheen safaf dhaadheer bay ku jireen tan iyo saakay haatanse waa ay socotaa codbixintii oo dadku qof walba waxa uu baarayaa halka magaciisa uu ka bilowdo isagoo eegaya hadba laynka uu geli karo iyadoo dadka loo kala qaybeeyey xuruufta siday isugu xigaan kadibna qofka uu tagayo goobta ay fadhiyaan saraakiisha doorashadan hogaaminaya ee IEBC-da la eegayo qofka sharcigiisa kadibna magaciisa halka laga baarayo kadib markii la ogaaday inuu yahay qofkii saxda ahaana loo ogolaanayo warqadaha codbixinta inuu qaato oo kadibna uu tago meesha uu codka uu kusoo ridi lahaa uu kusoo diiban lahaa kadib markuu soo qaato warqadahaas dhiibana
uu kusoo ridayo meeshii loogu talagalay sidaan uga soo baxayo laakiin halkan Kawtharey waxa ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale waxayna la mid tahay magaalada Kakamega waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan in 6 kursi loo tartamayay mid kamid ah aan halkan oolin waa kursiga ama sanduuqii lagu riday lahaa codka barasaabka degmadan iyo deegaano kale oo sida Kakamega oo kala oo yana la joojiyay in codka dadku ay ka dhiibtaan iyadoo ABC-da ay sheegtay in ay dib ka soo sheegi doonto waqtiga laga qaban doono haddaba mid kamid ah dadka codkooda dhiibtay ayaa haatan aan la hadli doonaa mar dhow waa wiil Soomaali ah haatan ayuu ka soo baxay goobta codbixinta oo codkii uu ku soo riday waxaan doonayaa marka inaan la hadlo walaal soo dhawow hadda ka soo baxday magacaaga salaad cabdi aadan maasha allah maanta aad baan u codaynay dadku aad bay u soo baxeen marka insha allah khayr badan baan rajaynaynaa insha allah haddaad ka soo baxday safkii oo codkaaga aad soo dhiibatay hadda ka soo baxnay maasha allah doorashada si fiican bay u socotaa maasha allah maad halkan timid waxaan imaad adiga 12 iyo 40 daqiiqo meelaas haatan codkaaga waa dhiibatay codkayga waa dhiibtay haa codkaaga waa dhiibatay dabcan waa markii saddexaad ee aad codaynayso sidaad ii sheegtay doorashada maxaad ka rajaynaysaa doorashadan waxaan filaynaa insha allah isbedel inuu waddanka ka dhaco insha allah wax badan baan filaynaa insha allah inay waddanka iska bedelaan insha allah hadduu ilaahay yiraahdo haddaad codaysay xaggee tegaysaa insha allah waxaan tegaynaa xaafadda insha allah waxaan sugaynaa majiibtaan sugaynaa maanta shaqo ma jirta may maanta waa nasiyo waa free waa holiday maanta waa maanta waa maalinteena yani aad baad u mahadsan tahay waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka Soomaalida halkan ka codaynaya Kawtharey oo haatan ba ka soo baxay goobtii uu codka ka dhiibanayay cabdifataaxow marka laga yimaado goobta hadda aad ku sugan tahay bal ka waran goobaha kale ay codayntu ka socoto saakay baan waxaan soo maray deegaano kala gedisan oo ka tirsan magaalada Mombasa waa magaalada labaad ee ugu weyn dalkan Kenya dadku safaf dhaadheer bay ku jireen waliba qaarkood shantii iyo ka hor bay yimaadeen salaadii subax ka hor haddaba markii aan sidaa u galay leenka ama safafkii aan dhex maray waxaan ka arkay wiil yar oo Soomaali ah oo xilli hore soo kalahay waxaan weydiiyay bal magaciisa inuu nagu bilaabay waxa uu dareemay magacayga waa Cabdinuur Barre waxaa jooga garoonka Karama Kongoya waxaan u waaday inaan election ka sameeyo oo insha Allah wax fiican ayaan insha Allah waa xilli hore waqtigii la furi lahaa halkan lama gaarin goobaha halkan timid adiga waxaan maaday 5 o'clock inta maaday waan soo tukay wada soo laabtay waana soo inta meesha la furo aroori hore timid waliba salaad subax ka hor haatan baad salaadii tagtay masjidka dib baad soo laabatay maxaa kugu dhan inaad xilligan hore timid waxaa la oran maaday inaan meesha ka dhamaysto waxaan u maaday aan shaqada sii aado insha Allah maxaad ka rajaynaysaa doorashada wallahi wax fiican ka rajaynaa insha Allah cabdifataaxow sidaad sheegtay shalay galinkii dambe guddiga doorashada waxay sheegeen inay hakiyeen doorashada barasabka magaalada Mombasa iyo Kakamega arrintaas sidee Mombasa looga dareemay Kawtharey warkaas si wanaagsan magaaladan laguma soo dhaweyn oo markii aan la hadalnay dadka magaaladan kulligood waxa ay ka sinaayeen in ay doonayeen maanta in ay u codeeyaan barasabka deegaanka hase yeeshee aanay u suuragalayn oo ay qaarkood sheegayaan in maanta ay waqti ku bixin doonaan laakiin maalin kale xitaa ay shaki ka muujinayaan inay codeeyaan qaar ka mid ah ayaan haddaba kula kulmay xaafadan Bondine lafahanteedu aan weydiiyey bal waxa ay u arkaan arrintaasi magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Faarax Maxamed Bambaasan jooga doorashada gafanaha Bambasa oo la hakiyey aad baan uga xumaanay sababta waxaa keenay anagu dhowr habeenan sugayna doorashadan marka guddiga ABC aad baan uga xumaanay inay doorashadaas dib u dhigaan macnaha shaqo intaas aan ku jirno gadaal loo celiyay waay marka aad aan uga xunahay aan dhigi karaa haddii mar labaad la soo celiyo doorashadaas aniga ma cooday doono sababtoo ah haddeeraan doorashada diyaar u noqonnay oon u diyaar garownay oon codkeenna rabnay inaan dhiganno marka doorasho dambe anagoo codkeenna kuma jirto magacayga waa Sharmaarke Bishaar doorashada oo maanta taariikh 9 in 6 kursi meesha taallay hal kursi ka mid ah qaasatan hadda magaalada Mombasa aan joogo oo gafanaga dib loo dhigay waa arrin aad iyo aad anaga noo fajac gelisay oo dad anaga ganacsata aan nahay oo dukaamo aan ku leenahay magaalada oo biri hawsha waxay noqon doontaa aan ogeyn oo dib loo dhigi doono oo kursigaas codkiisana waqtiga la ridi doonana aan noola sheegin marka waa arrin aad iyo aad loola yaabo anaga ganacsataan waa xiran tahay oo maanta maana shaqaysanin biri waxay noqon doontaa Allahu a'lam barida waxay noqon Allahu a'lam marka wixii hal mar soo gabagabeeyo oo hal mar wixii la wada qaato oo hal mar qaamram oo sheekadii ay soo dhamaato ay ku wanaagsaneed marka
adiga qolada waday IBC baa ka warsugeynaa guddiga doorashooyinka insha Allah waxay kasoo warkeenaan insha Allah bilamadooda waa tahay dhegeystahaas iyo sidoo kale aan iraahday waxaa ka sii horeeyay Cabdistaax Ibraahim Cageere oo toos ugu jiray khadka magaalada Mombasa haatana Wajeer halkaas oo isna qadka toos ugu jiro wariyaha BBC-da Xasan Cali Geelle. Xasanow, saacad ayaa laga joogaa xilligii ay ahayd in goobaha codbixinta ay furmaan, marka ka waran magaalada Wajeer. kowsar subax wanaagsan sida qaybo badan oo ka mid ah dalkani Kenya saaka magaalada Wajeer iyo dhammaan magaalooyinka kale ee waqooyi bari Kenya waxaa loo dareeray goobaha codbixinta. inta badan goobaha codbixinta waxaa la furay 6 aroornimo inkastoo goobaha codbixinta 6 aroornimo la furay haddana ma suurtagelin meelaha qaar in si toos ah dadku ay codeyntooda u bilaabaan. meesha aan kala hadlayo tusaale ahaan oo ah bartamaha magaalada Wajeer dugsiga hoose dhexe ee township dadku safaf ay weli ku jiraan. waxaa arkaya qofka ugu horeeya inuu haatan galay waxaa filayaa saacadda haatan laga joogo markii ay ahayd inay furmaan, balse farsamo ahaan waxaa filayaa diyaar umaysan ahayn inay durbaba dadku codkooda ay bilowdaan. dadku safaf ayay ku jiraan inkastoo saan mooday aysan ahayn. meeshan oo kale waa meel ku taala magaalada bartamaheeda, waxaan filayay in dad aad u tiro badan inay soo bixi doonaan, laakiin ilaa iyo haatan dadka ii muuqanayo qiyaastii haddaad fiirisay xitaa 150 qof ma taagna meeshan. Wajeer waa inkastoo ay tahay xilli abaar lagu jiro oo ay kuushahay, laakiin maanta waxaad moodaa cadceed inaysan saa u jirin oo ay dadku qorraxad iyo waxay ka carareen haatan aysan jirin, dadkana ay yar yihiin. laakiin gobolka intiisa kale marka la eego Mandera oo kale waxaa haatan iga soo gaarayo deegaan lagu magacaabo Carabiya in ay wax ka dhaceen. dad aan la hadlayna waxay ii sheegeen in dabley loo malaynayo inay yihiin al-shabaab ay meel weerar u geysteen, isgaarsiintan ay halkaasi go'an tahay. ilaa iyo haatan nama suurtagelin inaan booliska la xiriirno, laakiin maraan isku dayo inaan la xiriiro sarkaal ka tirsan guddiga doorashooyinka isagana iima suurtagelin. laakiin haddii aan eegno sida guud gobolku codbixintu iyo goobaha codbixintu way furmeen. isla magaalada aan joogo waxaa jira meelo kale oo ay codbixintu ilaa haatan ay ka bilaabatay caadi dadka ay codkooga dhiban hayaan. ilaa iyo 6 dowlad deegaan ayaa 6 deegaan doorasho ayaa ka jirta meeshan. waa bariga Wajeer, koonfurta, galbeedka, waqooyiga, Eldaas iyo Tarbaji. deegaan doorasho kastana waxay ka mid tahay ama leedahay deegaano gaar ah oo dadku ay tahay in ay codkooga ka dhiibtaan. goor dhaweyd inta waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka safafka ugu jira in ay codkooga dhiibtaan, waxaana ka mid ah qaarkood kuwan oo sidan igu jawaabay. بسم الله الرحمن الرحيم waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen Aadan baa la dhahaa. Maxamed safad ku jirta codkaada dhiib rabtaa? maanta waxaa weeye waa maalin doorasho oo waxaan u soo kacay in aan mataqaana doorashada aan rido. waa gartay maqas halka imaatay? saaka waxaan imid 12kii waan imid halka. waxaan jeclahay in aan waqti hore aan rido codkayga aan ka baxo meeshaan jeclahay. sababtaada codeynaysa maxay tahay? qofka markuu mataqaanaa uu muhiimad leeyahay oo uu rabo mataqaanaa inuu madaxweyne fiican helo ama mataqaanaa governor fiican helo ama MP fiican helo ama MCA fiican helo waa inuu isaga mataqaanaa kaarkiisa u rito. waa gartay ma hadda kugu horreysay mise weliga wada codeyn jirtay? weligeyba waan codeyn jiray anigu. ma is leedahay codadkii hore aad rito ku faa'iiday? walaalow horta wixii hore dhacay waan ka soo tagnay, tan hadda joogta ayaan mataqaanaa aan rabnaa inaan maaragtay aan doorasho fiican aan helno oo nabad ka waran ilaa haatan si wax kula muuqdaan. walaalow waxaan ku jirnaa hadda nabad baan haysanaa, ilaahay sidan ha nagu wadan jecel. maxamed cilmi marka saaka 12 saac inta imaaday codkayga inaan ritaan rabaa. horeyna waan u soo ridi jiray, marka waqtiyaasha faraha badan oo codadka la soo ridi jiray qaarna waa lagu qasaaray qaarna waa lagu faa'iiday. hadda waqtiga ugu dambeeya waa ku qasaarna u maleynaa midka mid faa'iido leh oo lagu faa'iido Allah ka dhigo. xisbiya iyo wax baa la kala dooranayaa, qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso waxa aad ka rajaynayso maxay tahay? waxaan ka rajaynayaa waxqabad iyo maaragtay nabadgelyo iyo nin dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tara inay noqdaan wixii Ilaahay soo gelina. wixii kaloon saas ahayn Ilaahay nooma soo geli. xilli hore 12 saac markaad meeshan soo istaagtay maxaa soo xilli kale ma dhiman karin? waxaan islahay dadka waa badan yahay, leenka dheeraana odayna waa tahay, marka aayarko leenka horogal codkaada rid dadka kale adiga kula mid ahayna u banay meesha. ana hal dhowr shaqo fiican inaan ku raadin aan adeeyo u imaaday. soo qodaan ma bataganaakay markaan aan dareemo hore ka bilaab asoo kale. maxaad codeynaysaa? aan codeynaa ninkii magaalada dalka maamulaya oo maanta wax noo qabanay inaan doorano.
hadda ma ku horeysmayso weli waad codaysay ka hore weli yaa codayn jiray saan u dhashay hay misleedahay kuwii hore waad ku faa'iiday kuwii hore waa 50-50 qaar lagu faa'iiday qaarna lagu khasaaray qofka aad dooranaysa ma xisbiga aad dooranayso maxaad ku dooranaysaa waxaan ku dooranaa dalka iyo dadka iyo diintan ay u taraan nin fiican noo soo gacan rajaynayna insha Allah misleedahay qofka aad dooratay waad la xisaabtami kartaa haddii wax qabad keeni waayo nacam waxaan u taaganay masaa'ida haddii wax qabad keeni waayo waa la xisaabtama kuwaas waxay hayeen qaar ka mid ah dadka codkooda ka dhiibanayay gudaha magaalada Wajeer oo aan haatan ku suganahay Kowsar xasan oo intaadan ka bixin deegaanka Ceeldhaas waxaan ognahay in rabshado ay ka jireen ilaa xalay maxaan arinta kala soconaa ilaa hadda Kowsar Ceeldhaas xaalada cakiran ayaa ka taagan tan iyo xalayna waxaa la maqlayay rasaas ka dhacayso gudaha magaalada laakiin BBC-du ma xaqiijin karayso cidda rasaasaasi ridaysa iyo cidda lagu ridayo dad aan la xiriirnay ilaa saakayto oo halkaa joogan waxay ii sheegeen in taageerayaasha mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga xildhibaanka deegaanka ama deegaan doorashadaasi ay xoogaa cabasho ka keeneen qaar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashooyinka taasina ay sababtay in sanaadiiqdii doorashada aan laga qaadin goobtii ay yaaleen marka deegaankaasi waxaa ku yaal ilaa iyo 27 goobood ay ahayd inay doorashada ka dhacdo ilaa iyo haatana lama geynin sanaadiiqda codbixinta iyo xitaa howlwadeenadii guddiga doorashooyinka iyo wakiiladii musharaxiinta kala gedisan ee tartamayay sida la sheegayna waxaaba jirta in howlwadeenada qaar ay weli ay ku xayiran yihiin gudaha magaalada Ceeldhaas oo ah meesha ay xaruntu ah goobtaasi taasi waxay ka dhigan tahay in xilligan la joogo Ceeldhaas ay adag tahay in ay haatan doorasho ka dhacdo saacadan aan taaganahay laakiin waa suurtagal in arrintaasi la xalliyo saacadaha dambe laakiin dad badan waxay isweydiinayaan waxaa jira meel ilaa iyo 100 kilomitir 120 kilomitir u jirta magaaladaas ay ahayd in codbixin ka dhacdo sanaadiiqdina aan weli la geynin xilliga doorashadana saddex saacadba ay soo dhamaatay haatan hal saac ay marayso marka Ceeldhaas xaaladda ayaa ka taagan wixii ku soo kordhay idaacadaha dambe ayaan ku sheegi doonaa haddii alla idmo waa tahay aad baad u mahadsan tahay xasan cali geelle ayuu kaasi ahaa toos nooga soo waramayay magaalada Wajeer aan markana fursada siiyo dhageystayaasha dhanka Facebooka Xamse Cabdi Maxamed oo Burco jooga waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa shacabka Kenya ee saaka u dareeray doorashada madaxtinimada dalkaasi runtii waxaan rajeynayaa in doorashadaasi ku soo dhamaan doonto jawi xasiloon isla markaana aan lahayn wax dhib ah Maxamed Axmed waxa uu leeyahay doorashada Kenya saaka waa arin soo dhaweyn mudan waa in Soomaalidu si weyn uga dhex muuqdaan doorashada si codkooda uga helaan dadkii masiirkooda hogaamin lahaa way mahadsan yihiin kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC-da ee Facebook BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba tahay haddii doorashada Kenya aan halka uga baxno xisbiga mucaaradka wadaniga jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegay in 5 ka mid ah xubnihiisa sarsare lagu xiray magaalada Hargeysa xisbigaas ayaa tilmaamay inuu tuhunsan yahay in xiriga siyaasiyiintaasi uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed mucaaradka Somaliland ayaa ugu baaqay taageerayaashooda in qamiista ay sameyn doonaan dibadbax ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi taas oo ay ku eedeeyeen inay dib u dhigi rabto doorashada madaxtinimada ee bisha November madaxweyne Muuse Biixi ayaa hore u sheegay inaanu doonayn muddo kororsi maxamuud aadan jaamac galaal oo ah xogayaha warfaafinta xisbiga wadani ayaa igu waramay khadka telefoonka wuxuuna marka hore ka hadlayaa xubnaha xisbigaas ee la xirxiray waxaa xabsiga loo taxaabay 5 xubnood oo xisbiga mucaaradka ee wadani ka tirsan waxa ka mid ah xoghayaha ciyaaraha iyo dhalinyarada Yuusuf Nuux Yuusuf Tadase waxa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga wadani Mawliid Kayse Maxamuud waxa ka mid ah Xasan Cabdi Maxamed Dugulo oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe ahaana murashax doorashadii dhaweyd ee golaha wakiilada murashax Maroodi Jeex waxa kaloo ka mid ah Mukhtaar Yuusuf Axmed Mingiste oo xubin golaha dhexe ka mid ah waxa kaloo ka mid ah Yuusuf Cali Cismaan oo isaguna golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku jira dadkaas xagee lagu xiray xarigoodana maxaa lagu saleeyay wax allaale wax xarigooda lagu saleeyay ma jirto waxaanay ku xiran yihiin saldhigyada magaalada Hargeysa ee booliiska annagu waxaanu cadaynaynaa in uu xarig siyaasadeed yahay oo siyaasiyiinta la xirayo iyo saxaafadda iyo warbaahinta la xiraya ay caado u noqotay xukuumaddan oo hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi may sheegin sabab ay u xireen mana jirto dambiyo
iyo dunuub ay faraha kula jireen mudanayaasha aan magacyadooda kuu sheegay. waxaad ku baaqdeen in 11 bisha la qaban doono mudaharaadkii aad hore u qorsheynayseen dowladuna dhawaan sida aan ka warhayno waxay tiri sharciyo uma haysataan mudaharaadkaas bal taa ka waran. dowladdu way degdegaysaa oo go'aamo golo ka fuulaya had iyo goor soo saartaa iyada oo aan waxba hubsan. horta dastuurka jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u damaanad qaaday muwaadiniintu inay mudaharaadi karaan, inay muujin karaan oo cabiri karaan dareenkooda. shuruudihii ay nagu xidheen ee ay ka cabanayeen ee ahayd goobahana waa inaad noo astaysaan oo noo sheegtaan, waqtigana waa inaad cayintaan, intiiba waanu ka soo gudubnay oo waanu oofinay. marka sabab allaale sabab ay ugu dhawaaqaan mudaharaad lama qaban karo. shuruudaha ayaad soo hadal qaaday. shuruudaha waxaa ku jira in loo yeeray labada gudoomiye ee xisbiga. maxaad uga gaabiseen inaad u tagtaan maamulka sare? maxaa qarinaysaan? wax allaale waxaanu qarinaynaa ma jirto. xukuumaddu iyo wasiirka arrintaa qaabilsani isagaa yidhi waan u tegayaa gudoomiyeyaasha iyo murashaxa madaxweyne isagaa yidhi waan u tegayaa. waxaa taa ka dambaysay provocationkaas oo ah in asxaabtii qaranka qaar ka mida la xidho oo bilaa sabab lagu xidho. maxamuud aadan jaamac galaal xogayaha warfaafinta xisbiga wadani ayuu kaasi ah oo ii waramayay markana madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalintiisii afraad ku sugan Itoobiya waxaanu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka oo ku soo dhaweeyay Jigjiga. labada mas'uul ayaa lagu soo waramayaa inay ka wada hadleen weerarada al-shabaab ay dhawaan ku qaaday gudaha deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Buurgaabo ayaa ka waramaya. sida warbaahinta deegaanka laga sheegay waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada wadan u dhaxeeya dhanka amniga sidii loo soo xoojin lahaa isla markaasna si wada jira loola dagaalami lahaa ururka al-shabaab. waxaa ku weelinaya sida aan war ku helayno wafdigan Laftagareen wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada iyadoo sidoo kalena ay soo gaareen magaalada Jigjiga ka hor inta uusan imaanin madaxweyne Laftagareen. wafdi ka koobnaa xildhibaano oo ahaa xildhibaanadii soo gaaray agaga dagaalka uu ka dhacay xadka toddobaad ka hor kuwaas oo kala ahaa aadan maxamed nuur, aadan saransoor iyo xildhibaan kale ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Sheekh Maxamed Axmed Mashruuc kuwaas oo iyagana wafdiga qayb ka noqday marka ay la kulmayeen madaxda deegaanka. waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhaxeeya labada maamul ee markaasi ku aadan la dagaalanka al-shabaab iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafayna uu dagaal xadka ka dhacayay qaar ka mid ah kooxda al-shabaabna ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida kuwaasoo xukuumadda deegaanka Soomaalidana ay sheegeen in gabi ahaanba laga tilaabo qaaday lana fashiliyey iskudayii ay damacsanaayeen oo ahaa inay gudaha deegaanka si jabhadeena ugu soo galaan isla markaasna kusii faafaan deegaanka dariska la ah deegaanka Soomaalida ee deegaanka Oromiya. madaxweynaha ka hor inta uusan Jigjiga imaanin waxa uu soo maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka iyadoo oo wax faahfaahinana aan laga helin cidda uu la Ismaaciil waa mahadsan yahay. wararkii ciyaarahana markan haddii aan eegno kooxda Everton ayaa dhamaystirtay saxiixa ciyaaryahanka xulka qaranka Ingiriiska ee Conor Cody kaas oo amaah ahaan ugu soo wareegay kooxda wuxuuna xiran doonaa fanaanada number 30. kooxda Frank Lampard ayaa waxa ku yar ciyaartooyda daafaca ka dheela kadib markii uu dhaawac soo gaaray Ben Godfrey iyo Yerry Mina kulankii ugu horeeyay horyaalka Premier League ay la ciyaareen Chelsea. dhegeystayaal waxaa intaasi nooga dhan guud ahaan idaacadeena subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdullaahi ee la socodsiinayay tan iyo kulankeena xiga labada duhurnimo inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.